ومناسبات بلان أو بقران ويكو قلن شبينيين دفعادي أفريا طبناد إكا قلن شبسا جامعة دقود الدولة دولاداي إكو تالا مغالا داني برعو إي حرنطا قبول كاتوك دير عنا مناسبات دان لوقف تي لح بقول أو أرضي أو ساكا قلن بدليني يي جامعة دقود إبرعو وحنا مناسبة دا قلن شبين تاكسو قيب غلاي وفتي بلادان او هوغامين ايو مدحوينها صومالي لان موسى بيحي قار كميداه كلها وسيرة دا حكومة دا مدحوين موسى غويان وحقرد ايو مرتشرف تقايبه دا كلدوان ايو مناسبة داني قوبچوغا ها وحانا او غورين بحال كاسي كهالي ميد كميدا عرضي دا ساكا كقلن شبين ايو چامعة دا قود اي مغالة دا برعو شدو كلي قدومي خوهجين كچامعة دا قوين اي مغالة دا برعو يغونا سو دوويي وفتتن بلانا كسو قيب كشي مناسبة دا قلن شبينتا دعي اسنمر كانا امهان نقي ارطيدن متودة دير سو ودي هيانك وحبرشو مدالي مدح ويني وحا مانتا هالكن كقلن شبينيا لح بقولو ارطي او يسيقو جرا لابا بقولي افرتن هبلود ايا صدح بقول ايا لحدن انان او كاكال سعودا كل يدها كالدول اتامع دا وحا سيقارا انو غفانا انا waanu tilmaamayna kuliyada af Soomaaliga oo maanta laga qalin jabiyay kuliyada waxaanu ka bilownay meel aan waxba oolin maantana wax waliba weeyaan mashaallah imikana waxa idin gudoonsiinaya shahaadiini anigoo tixraacaya qodobka 15aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sheegaya cid oo xil saaran waxbarashada anigoo tixraacaya axdiga jaamacadda Burco ee yaala qodobka 4.4 farqadiisa koowaad oo ku saabsan inay jaamacadu bixiso shahaadooyinka kala duwan ee degreega certificate ka iyo diplomada aligoo tixraacaya warbixintii ay soo gudbiyeen hormoodadiinu ee ku saabsanaa in waxbarashadiini shuruudihii si buuxda u gudateen aan hambalyo ardaydan u hambalyeynaya tacabkii dheeraa ee ay soo galeen 4 sanadood waan u hambalyeynaya maanta inay midheedi insha Allah ay daaqi doonaan Ilaahay ba mahad leh mar labaad kana waxaan u mahadcelinaya madaxweynaha iyo waftiga uu hoggaaminayaba farxad baan ino tahay inaad madaxweynaha nagala soo qayb gashaan adiga iyo waftigaaguba xafladan maanta aanu ku qalin bedelin mar labaad kana waxaan waan masdaxaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka oo runtii maskaxda iyo halbowlaha ay jaamacaddu ku dhaqaaqdo ah iyo macallimiinta waalidiinta oo iyaguna har iyo habeenba halkan ugu jiray sidii aan mar ugu midh dhali lahayn guushan aan maanta jiray waxa iyaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Gahin wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Buuxane iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyaguna dhamaantoodba u mahadnaqay ardaydan ku soo jirtay hayaanka waxbarasho isla markaana soo xiray qaybta koobaad ee jaamacadda atii 4-aad ee jaamacadda Burco hadii aad ba farxad noogu tahay iyo reereyn marka labaad waxaan leeyahay ardayda sida wanaagsan u soo xaadirteen aad uga soo qayb gasheen shahaadooyinkiinii ugu doonteen iyo waalidiintaba idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin halkan maanta munaasabadda ardayda xafladda qalin jabinta ee loo qabanayo oo ay gobol ahaan iyo degmada ahaanba waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxda qaranka munaasabad bay inoo noqotay maanta shahaadadeennu shahaadada maanta waa ka weyntaho madaxweynaha marag iyo markhaati ka shahaadadu waxay isdheeryihiin madaxweynaha tiinu waxay kaga duwantahay maanta ilaah baa idiin keenay maanta waxaad tihiin kuwo toodu feermaysan tahay oo saxiixii weynaaye ugu weynaa ay leedahay aqoonta ay ardaydaasu baratay inay noqoto mid anfacda ayaga waalidkood iyo qaranka ay waxu barteen intaba ardayda waxaan idin leeyahay hambalyo waxaan idin leeyahay aqoontu ma dhamaato nebigu wakiil calayhi salaatu wasalaam min almahdi ila allahd aad iyo aad bay sharaf weyn u tahay inaan maanta ka soo qayb galo
مناسبة أردادا جامعات مانتا كقلن شوين إيسا مدى شواء مدى فرحدين ومدى الأردين مدد الرغوس وتبع مانتا أي شهادة ديه جامعات كقادان إيسا ومدى الأقوانين وحكالي يكفرني وحوية إن أردادنا للد بالدقو مورال كودا كورلو قادو والدين تي مدد الله سو شقين يسي قعنتا كسو خيسي الدروفا كالدوان عرورتا كسو بربارين يسينا ايقنا ايادي ايادي دلولة دبالتكم قلن جبنتا جامعات برعو ورنتي جامعات عريق وناكسنا اهتمام بدلنا رنتي مركز تلاسيو حوقنا لصارا مركز تبا مدحوينها قرنكو تدبسن وجوغي شان كميدا اي ما تكون جرتوك سو قيب غلي وقتنا كوفل كي باي هيد مردن بو حالده يرا ادكاين مدخينو خيون كو سو دراي تاس وخي موجينيسا ان او مدخينو اهتمام اادو خوق بدن سينايو جامعادها اي وخ برشدا غار اهان جامعه برعو انيغنا ما تو وخا اي دير بروفيسور حيس او اه gudoomiye ku xigeenka jaamacadda professor xiis waa macallinkaygi khair la hasiyo oo na garab istaagay wax uu na baray waa macallinkaygi maadada chemistry-ga dugsigeegi sare runtii waa qof wax bartay aqoon leh waxaan leenahay hambalyo ilaahay ardadaas wax bartay cilmigeena cilmi naafac Allah ka dhigo midaad ku anfacsataan oo dhaqankiina dadnimadiina iyo aqoontiina ba kor u qaada Allah ka dhigo ku anfacdaan dalkiina dadkiina iyo waalidkiinba waxa kale oo mahad leh macallimiinta jaamacadda ee rankiga kala sareeya leh qiimaha ay u sameeyeen ubadka sharafta leh iyagana wuxuu baahan in loo xasuusto waalidkii tacabka galiyay ee culayska inta la qaaday iyagana wuxuu baahan yihiin abaalkooda Ilaahay meel wanaagsan Allah ka siiyo وحكمون هذا قيا أرضي ما تعلق تبيد سوق الله هذي سيد أدبت بدن أقوات يحشون دكان وقتنا فجارها أو بري نبان أنت وحد سو جدنا ما حضر أنا وكو كيرا قرن كا يفتك أهل جبلي مرك الله بعض وحنا برينا يا أرضي ما تقل تبيد سيد رجعي هرا يو أرتك دوري كم هذا نبي أمش تقول أفضل هذا كما يداسين هل كان حق سوكر به رجعي دو أربعة أيوه هم بيجي بنا هم بيجي وحيلات هاي أو حلا إن مناسبة إن هو فعلا أو كوسا بس هو حبر الشدة أرضى إذا أي حال كذا تعالين تيجوا شيء هذا أمنيك هذه أذبح برعسلة هاي أنت اللي سويت شيء دي وهاي القرن ما لقى حد أيان لي عبد الله CBA TV برو